qoriya ku soo dhawaada calaamsiida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaru gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey wasiirkii ugu muhiimsanaa wasiirada ka mid ah jubbaland ee axmed madoobe ayaa kusoo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya kadib markii warar hoose sheegay in halkaasi xiriir hoose lala sameeyey islamarkaasina wasiirkani oo ka barbar dagaalami jiro wasiir janan ayaa la leeyahay waa wasiirka arrimaha gudaha ayuu ku xigaa islamarkaasina saaxiib dhow ay wada ahaayeen wasiirka amniga ee cabdirashiid janan ilo madax bannaan ayaa u xaqiijiyey calansida media wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee jubbaland cabdiraxmaan maxamed xuseen inuu isku soo dhiibay dowladda dhexe ciidamadeeda ku sugan gobolka gedo islamarkaasina difaac ugu jiro halkaasi xadka kenya iyo soomaaliya ay wadaagaan islamarkaasina ku raad jooga inay gebi ahaanba lasoo wareegaan ciidamada jubbaland iyo cabdirashiid janan ciidanka dowladda ee ku sugan doolow ayaa la sheegayaa inay soo dhoweeyeen cabdiraxmaan cawir oo muddooyinkii dambe saaxiibo la ahaa cabdirashiid janan islamarkaasina xubno ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya xiriir hoose ay la sameeyeen sawirka idin muuqda wasiirka isdhiibay waayeyn sidaad ku aragtaan cabdirashiid janan dhankiisa midig taagan dhowr mar ayay shaashadda kasoo wada muuqdeen wasiirka isdhiibay iyo wasiir janan waxaana uu xitaa ahaa abaabulkii dagaal ee dhacay xubnaha ugu madaxa fiiqnaa islamarkaasina ka garab dagaalamayey cabdirashiid janan islamarkaasina ciidamada hogaaminayey kadib isfahmi waa soo kala dhexgala sida wararka hoose ay sheegayaan wasiirka isdhiibay iyo wasiir janan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ugu yaraan ay xaaladu noqon karto mid saameyn kale abuuri doonta islamarkaasina waxaa la leeyahay wasiirkani isdhiibay ayaa waanwaan hoose waxaa ula lahaa saraakiisha dhanka dowladda ammaanka ee magaalada badaxaawa islamarkaasina telefoonka kuwada xiriireen qaabkii isku soo dhiibi lahaa iyo sida ugu fudud si kastaba aatee mar haddii iska soo horjeesteen wasiir janan waxa uu door biday inuu dowladda federaalka soomaaliya isku soo dhiibo maadaama awoodda ay u dambeyn doonto ciidamada qaranka ummadda soomaaliyeed cabdiraxmaan cawir ayaa sidoo kale meesha kaga tagay xilkii wasiirnimo uu hayay marba haddii uu ka wareegay dhinaca jubbaland ee axmed madoobe hase yeeshee weli maamulka uu wasiirka u ahaa ma uusan ka hadlin arrintani islamarkaasina waxaa la leeyahay arrintani waxay dhabarjab weyn ku tahay maamulka axmed madoobe islamarkaasina mar haddii wasiirkii gudihii dhammaa isdhiiba waxaa macquul ah wasiirada kale inay noqdaan tusba xarigka ka go-a islamarkaasina keliya oo kusoo horo axmed madoobe in uu u haro asiga iyo wasiir janan waxaa macquula wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kale iyo arrimaha iyo wasiirka dhaqaalaha sidoo kale wasiirka caafimaadka kuwo qaarkood ayaa waxaa la leeyahay in macquul ay tahay maalmaha soo socda inay gebi ahaantooda isoo dhiibaan islamarkaasina dadaal xoogkan ay ku bixinayso dowladda federaalk soomaaliya lacag hadday noqoto iyo hadday noqoto waanwaan wixii ware kusoo kordha wasiirkaasi iyo haddii ay jawaab ka bixiso dowladda maamul goboleedka jubbaland ee axmed madoobe dib ayaad ka daawan doontaan calansida media daahir geele oo dagaal hadda ka socda soomaaliya ee ku qeexay dagaal sokeeye inuu yahay wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya ee kayre xilka ka qaaday ayaa iminka afka furtay wasiirkii hore warfaafinta soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka gede ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jubbaland islamarkaasina halkaasi ciidamo badan laga kala dilay labada dhinac siyaasi daahir maxamuud geele ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye loona baahan yahay in khilaafka dalka ka jiro lagu xaliyo wada hadal islamarkaasina aysan noqonin in dhallinyarada labada dhinac laysku halaago halkaasi loo baahan yahay in loo wareejiyo dhanka iyo ururka al-shabaab daahir geele wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalk soomaaliya ay ku maamulayso dalka wuxuuna ku eedeeyey inay weerareyso cid kasta oo ka aragti duwan dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan farmaajihii kheyre cid kasta oo ka aragti duwan inay dagaal la beegsato dalka waxaa ka dhacaya ayuu yidhi waa dagaal sokeeyo waayo dagaalka ka dhex dhacay waddan hal calan leh waa dagaal sokeeyo ayuu yidhi daahir maxamuud geele oo xilal kale duwan kasoo qabtay dalka islamarkaasina miisaan culus ku leh daahir ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamo aan mari karin waddada afgooye iyo balcad loo daabulowre deegaan aad u fog ee gobolka gedo islamarkaasina la yidhaahdo dad soomaaliyeed soo qabqabta ama ciidan soomaaliyeed ciidan aan waddada afgooye mari karin oo tan balcad aan aadi karin gedo lama geeyo dayuurad inta lagu qaado ayuu yidhi daahir maxamuud geele wasiirkii hore ee warfaafinta hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad ka taagan tahay gobolka gedo kadib markii uu dagaalka magaalada beledxaawo ku dhex maray ciidamada ay dowladda halkaasi diyaaradaha ku geysay iyo kuwa jubbaland sidoo kale la leeyahay waxaa halkaasi soo galay ciidamada kenya islamarkaasina hub culus oo riday si kastaba ahaatee wasiirkani xilligu wasiirka ahaa
ammaantiisa ayaa la arkay jiray islamarkaasina xilligaas uu ahay wasiirka warfaafinta ayaa waxaa macquul ahayd warar qaar ah oo been abuur ah inuu run u bedelo maadaama xilligaasi uu ookiyaalaha dowladda u gashanaay iminka ayaa waxaa la leeyahay markii xilkii laga qaaday ookiyaalo cagaaran ayaa u gashan islamarkaasina tallaabo waliba ay dowladda federaalka soomaaliya qaadayso waa qalad ayaa la leeyahay mucaaradka ayaa inta badan waxaa lagu ogyahay markay xilka hayaan wax waliba waa u sax haddii qof kasta la dilayo waa u sax laakiin markii xilkii laga qaado haddii qof la dhaawaco ama qof la xiro waa u qalad ayaa la leeyahay halkaan ka daawanaysa waxaa sida media fadlan madaxweyne axmed qoorqoor oo amar ku bixiyey in si deg deg ah loo fuliyo arrimaha soo socdo dowlad goboleedka galmudug ayaa dib u dhis ku bilowday xarunta inji ee magaalada dhuusamareeb islamarkaasina weerar lagu qaaday horaantii maalmo ka hor islamarkaasina dhuusamareeb lagu soo qabqabtay gurigaasi oo aada u burburay madaxweyne ku-xigeenka ee galmudug mudane cali daahir ciid ayaa maanta booqday xarunta inji islamarkaasina waxaa uu indho indheeyey sida ay shaqadu u socotay islamarkaasina iyo burburkii xoogganaa ee rasaastii laysku adeegsanayay ee ku burburisay xarunta ayaa xafiis u noqon doona madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxa uu meel gaar ah ugu sii shaqayn doonaa golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ayaa layidhi madaxda galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa dib u howlgelinta hay-adaha dowliga ah ee galmudug si loo dardargeliyo adeegsi adeega bulshada ayaa layidhi si kastaba haatee galmudug ayaa iminka loo arkaa oo keliya caqabada ku taagan inay tahay madaxweyne xaaf wararka qaar ayaa sheegaya in loo diyaarinaya ciidamadii harmacadka ahaa inay gaalkacyo kasoo qabtaan ciidamadii uu wato ninka lagu magacaabo madaxweyne axmed ducaale geele xaaf dhinaca kale fayruska oo laga helay gobolka soomaalida ay ku badan tahay ee waddankaasi minnesota kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ayaa laga helay gobolka soomaaliya ku badan tahay ee minnesota dalka maraykanka sida howlwadeennada caafimaadka ay u sheegeen warbaahinta dalkaasi waxaa jiro hal kiis oo la xaqiijiyey in ah cudurka coronavirus covid 19 ee gobolka minnesota waxaa sidaasi yidhi sargal ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalkaasi qofka kiiska laga helay waa nin waayeel ah oo weyn oo degan degmada ramsey ayaa la yidhi bukaanka ayaa la sheegay inuu keli lagu haayo guriga uuna soo kabanayo caafimaadkiisa waxaa caafimaadka ee minnesota waaxeedka caafimaadka ee minnesota ay sheegeen inay weli sugayaan xaqiijinta CDC-da laakiin saraakiisha caafimaadka ay tixgelinayaan natiijada kasoo baxda baaritaanka si kastaba haatee xanuunkani ayaa adduunka ku faafay islamarkaasina waxaa la leeyahay dalalka afrika ayuu qaarkood soo gaaray halkaa naga daawanaysaa waa calan sida media fadlan nala joog oo subscribe saarogan beelka furo dhinaca kale sawiro ama madaxweyne dani ayaa waxa uu qaabilay cabdiweli kaas oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada puntland waxaa maanta magaalada garoway caasimada maamulka puntland sanad kadib doorasho loogu guuleystay dib ugu soo laabtay madaxweynihii maamulkii hore ee puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas garoonka diyaaradaha magaalada garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee puntland lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee puntland maamulkaasi waxgaradka sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada cabdiweli gaas ayaa markii dambe loo gudbiyey madaxtooyada maamulka puntland waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli gaas ayaa mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada puntland ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo aayaha puntland oo dhowaan ka dhacayo magaalada garowe ee maamulkaasi puntland dhinaca kale warar iminka soo dhacay ayaa sheegaya in jubbaland ay xukun dilaa ku riday maanta nin askari ah oo horay wax u dilay wararka inaga soo gaaraya magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu riday xukun dil ah askari ka tirsan militariga soomaaliya oo maalintii khamiistii dil geystay maxkamadda ciidamada jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday dable bile khaliif xuseen oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad kaas oo 5-3 2020 askari kale ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku dilay xaafadda farjanno ee magaalada kismaayo marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray aadan dhicis axmed ayaa layidhi garsooraha maxkamadda ciidanka dowladda goboleedka jubbaland bashiir maxamuud xareed ayaa ku dhawaaqay xukun dil ah oo dil oo lagu fuliyey dablahaasi si kastaba ahaatee jubbaland ayaa ah markii ugu horreysay oo si deg deg ah ay askari xukun dil ah ugu rogto xiisadda jubbaland ayaa cidkiis ku shareertay wararka iyo warar kale ayaa inoo soo socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda kenya ayaa isku hanjabaya islamarkaasina xagkii waa la wada joogaa oo waxaa wada diyaarsan qoryo islamarkaasina iska soo wada harjeedo sidoo kale beesha caalamka ayaa warbixino kala soo saaraysa islamarkaasina
ku eedeynaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay wada hadal ku dhameeyaan xiisadda taagan isla markaasina halkaasi heshiis lagu soo tabaqo.